kulankan oo ku saabsan abraarujinta waalidka iyo sidii ay looga hortagi lahaa khataraha ay mandooriyaha kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah waalidinta iyo mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa si adag uga hadlay dhibaatada mandooriyaha oo dhalinyarada ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan waa la ugaarsadaa waxaa laga ugaarsadaa goobaha waxbarashada iskuulada laga ugaarsadaa jaamacadaha laga ugaarsadaa waxa magaaladan jooga dad yaani inay sharafka yaani gabdhaha muslimaadka baabiyaan dhaamaan oo burburiyaan u soo xeyta ayaa jira oo qaar kood ka yimid dibadaha qaar kood dalka jooga oo isbahaystay shabakad waxaa jirta magaalada Muqdisho joogta ee la soo ogaaday oo gabdhaha ka ugaarsada daraakistan hadda la sheegayo oo maanta laga sheekeynayo haday gabadhu ayda isan doonan ama wiilku usan doonan laakiin waa loo keenaa waalidiinta waxa uga digaa taabuuga u jeediin calaamadaha hore kama soo muujiyo qofka waxa waa asymptomatic waa calaamad la'aan waa muddo dheer laakiin ma waxyaabaha lagu yaqaan waxa ku jira qofku meesha oo furuurta ka saarto meeshaas waxay noqonaysaa meel gaduudan oo caabu qaaday kabacdina waxa ku soo kordhaya tiishuyo dheeri ah ama nudayaal dheeri ah ku soo koray cirka dhan wuxuu noqonaa cir hilibkiisa xoogaa soo koro marka markaas kadib waxyaabaha calaamaduhu bilaaba karaan in cunugu madax xanuuno iyo wadnuhu garaacmo iyo dhibaatadaas u iman karta gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in ay jiraan dad aan wax dan ah ka lahayn dhalinyarada kii dhimanaya iyo weliba kii noolanaya in gabadha lagu cayaaro baa lagu qaadanayaa lacag dad aan kala jeclayn waxba oo lacag raba oo kii dhimanaya ha dhinto gabadhii xumaanaysaa ha xumaato marka haddii dalkan u burburana haddii dalkan uu ka burburo akhlaaqdii qoyska waa noo dhammaanaysaa garuntii waxa iska warqad baa loo baahan yahay kow waxaa loo baahan yahay in lagu xirnaado masaajidda xaafadaha ku taala in culimada masaajiddu ay qabtaan kaalin wacyigelin oo waalidiinta iyo hooyooyinka masaajidda iyo meelaha inta lagu aruuriyo lala hadlo waxaa jira loo sheego cabdiraxmaan xaaji saciid timcadde muqaali maqalbaahiyaha city magaalada muqdisho